maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey lagu hadlayay goobaha ay bulshadu ku kulantay iyo warbaahinta. Agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa Marwo Caashe Maxamed oo Gaalib oo warbaahinta uga warantay arrinkaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay, iyaduna ay sheegtay inaysan arrinkaasi ka dhicin xarunta agoomaha, hase yeeshee uu ka dhacay meel ka baxsan wa sidii hadalka u tiriyey. Waxayna sidoo kale Marwo Caashe Maxamed oo Gaalib, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, ay jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhi xisbiga mucaaradka ee wadani oo salka ku hayay kufsigani ka dhacay xarunta agoomaha ee lagu soo weeyey. Waxayna sheegtay inuusan xisbigu ka fiirsanay arrintaasi, isla markaana uu siyaasadeeyay uusan kala soo xidhiidhina maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Marwo Caashe Maxamuud Gaalib, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, oo eedeymahaasi maalmihii ugu dambeeyey loo soo jeedinayay xarunta agoomaha iska fogeysay, isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaantay, ayaa waxa hadaladeedii ka mid ahaa: "Celay inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aad loogu qaadaadhidayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay waji siyaasadeed iyo mid qabiil. Xaqiiqadiina aan looga baahnayn meelaha sidan oo kale ah ee jilicdasan ee caruuraha lagu korinayo vulnerable-ka ah in arrinta caynkaas ah loo adeegsado ujeeda caynkaas. Aad baan ugu xumahay." Qodobka labaad aan jeclay inaan ka hadlo waxa weeyaan waa warbaahinta iyo hay-adaha sharciga sida qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha oo warar aanay hubin oon labadii dhinacba la waraysan war one side story iska sii daayay, iyaga oo weliba TV-ga Home Cable uu aniga iga been abuurtay shaqsiyan, oo isagoo war uu soo abaabulay sii daynaya igu soo daray oo clip yar intuu kala baxay YouTube-ka, yidhi markaanu la kulanay maamulaha xarunta agoomahana sidan ayaan tidhi. Markaas waa war aad iyo aad u fadeexada, isagoo TV weyn ah inuu waxaasoo kale ku kaca. Waxaanan u mari doonaa legal channels-ka. Waa qodobka saddexaad. Waxaan jeclay maanta inaan caddeeyo kiiska dhacay ee reybka ah, halka uu ka dhacay totally utterly inaan ahayn xarunta agoonta, ama kumbaanku sare ha ahaado ama ka hoose inuu ahaado, laakiin caruurta ku jirta. Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kamuu dhicin halkan. Halkan waxay leedahay gabdho aad u fara badan, dumar aad u fara badan oo hooyooyina oo nidaam wanaagsan ku shaqeeya. Waxa jooga security albaabka aan cid ka soo daynin. Waxa jirta inaan hablihii inamadu isku meel gelin. Ma galaan hablihii inamadu isku meel. Isma arkaan, laakiin meelo la isku arki karo way jiraan oo waxaanu ka dhaceen. Marka ta aan rabo inaan maanta ummadda ka jaahil saaraa war xarunta anuu aan maamulo ee aniga laygu associate gareeyay ma jirto. No, dadka doonaya inay character assassination aniga igu sameeyaan uma suurogelayso. Way idin failure baa noqonaysaan. Markay soo baxdo xukunka maxkamadda iyo CID-da iyo hay-adaha sharciga u qaabilsan ay soo saaraan, markaasi xaqiiqada ogaan doontaan. Arrintan uma aha in la wadwado ilaa laga gaarayo go'aan, in lala xishoodo weeyaan. Waa arrin xasaasiya, waa ina yar oo mustaqbalkeedii lagu ciyaaray. Maan jeclayn inaan ka hadlo da'da inanta ee marba qofba meel ku dhufanaya aanu ogeyn. Anigu waxaan u hayaa sharcigeedii ay ku timid waddanka. Waddanka ma haya min xerada agoonta. Sharciga had iyo jeer ala caruurta waxaan ku qabanaa. Bilaa sharci ilma bilaa sharci inta halka la iska soo geliyo lama qabto. Horta marka u horeysa waxaan nagu soo anaga noo keenta caruurta xarunta degmada Hargeysa ayaa noo soo gudbisa, iyadoo u soo samaysay certificate document dan document ka isagoo original ah iyagu way file garaystaan filing cabinet koodi ku ritaan lacala wax kan ka dhaco. Annakana mid baan noo keenay original oo shaambadii ay ku taalo degmadu xarunta degmada ee maxkamadda degmada Hargeysa, annakuna doosayga ayaan ku ritnaa wana file garayna. Waxa weeyaan caawo waxay la keenay 2017 bishii October xarunta agoonta, waxaanay dhalatay 2003 caawo. Warqadaasi waa tayaabaheedii hooyadeed ku keeneen xarunta agoonta, waa arjiyadii ay u qorteen, waa tii ay ka ogolaatay xarunta maxkamadda degmadu. Halkaasay saddexda caruuriba ku yaalaan, da'ahoodii, waqtigay dhasheen, inay saxiixeen aabaheedii hooyadeed. Qodobka kale aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan waxaan uga digayaa hay-adaha ajaanibka ah ama hay-adaha non-governmental organization-ka ah ee la shaqeeya dadka ajaanibka ah, had iyo jeeraale dhexgala
kaysaskii oo ku jira maxkamadaha ee arsha arsheeya war waxaan leeyahay ka waan tooba oo dalka ha loo nuxo oo dadka ha loo nuxo oo halis waa wixii soo baxa marka wixii khaldama ka dooda marka saa fariintiinay